بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا لكون السودواد وركا دمبالك وركا قد بدو وركينا أتكو داوين دون تانا وحاكم من نقونا إيا مران لبا يجيد له وكاد حق رحي مدحوينها يرهز الوزارة حكومة دا الصومالية حلق غادستا لغرشينا إيا أن لغو السمعية مها السلاة ودوان كرسي جيسي قلها الشعب كاللبوحيي أبني درادة مقالة مقدشو يوار كي كاد عاي قريقا جنرال قربي إيا نديسو قد بندونا gudahan magaalada laascaanood ee gobolka Sool waxaa la tirtiray astaamihii Somaliland ee magaaladaasi iyadoo calanka buluugga lagu xardhay darbiyada iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah culada cusub ee magaaladaasi ay wajahayso iyo qorshaha madaxweyne Muuse Biixi ayaan halkan idin kugu soo gudbin doonaa galmudug gubernarka ugu cusla oo ay qaado iyo sidoo kale shabeelaha dhexe oo 42 ruux oo shabaab ka tirsan lagu dilay wararkii ugu dambeeyay ayaan idin soo gudbin doonaa qodobada kale ee daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyada ka bilowday caasimadda xilli muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh iyo golayaasha baarlamaanka oo xirkaas ku sharciyay inta daawateen qodobada wararkeena daawada ku soo dhow wararkaas oo dhameystiran falo garaa shir garabeejka la wadaag saaxiibada waa ku mahsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena annu ku bilownay ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyay in markan uu ka dhaxalaysan yahay muran weyn oo la xiriira xilhaynta saraakiilka tirsan hay'adaha amniga oo isugu jira heer gobol iyo sidoo kale heer degmo iyo saraakiisha heer qaran ee dalka ee ku magacaaban hoggaaminta ciidamada qalabka sida qayb ka mid ah sida xogta aanu ku helnay xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ayaa madaxweyne ayaa ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre ka dalbaday in xilka laga xayuubiyo agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale taliyaha booliska gobolka Banaadir kuwaas oo muuqda in ay ku guuldareysteen in si rasmi ah loola tacaalo qaraxyada iyo wararada qorsheysan ee lagu diyaariyo gudaha caasimadda. Inta saraakiishan ay xafiiska joogaan ayaa waxaa dhacay weeraro culus oo lagu dilay dad Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday xarunta dowladda hoose iyo sidoo kale xarunta waa weerarka ka dhacay guriga uu degan yahay General Garabey oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waana meelaha ugu istaraatiijisan caasimadda isla markaana sida weyn kontrooladeeda loo ilaaliyo. Golaha wasiirada qaarkood waxay ra'iisul wasaaraha ka dalbadeen in sarkaalkaana shaqada laga ruqsayo maadaama aynan hay'adda sirdoonka qaranku ku guuleysan in ay si rasmi ah u soo bandhigto qataraha amni iyo qaabka loo diyaariyo weeraradaas. Waxayna arrintani ku soo aadaysaa oo dalabkan uu imaanayaa xilli laba ujeedo laga leeyahay oo kala aako in la buuxiyo kursigii golaha shacabka ee marka horeba loogu talagalay in kursigaasi uu dhaafo isla markaana ay sii seegaan maadaama taliye ciidan loo doortay. Sidoo kale waxa ujeedka labaad uu yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay diyaariyeen qorshaha muddo kororsiga cusub maadaama sarkaalkan uu ka mid yahay tiirarka ugu adag ee siyaasadda madaxweyne farmaajana. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa in meesha laga saaraa ka hor inta aan la gaarin qorshaha muddo kororsiga. Wararka ugu dambeeya aanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in ay socdaan dadaalada ay kaga falcelinayaan mas-uuliyiintani dhibaatooyinka dhacaya iyo sidoo kale habacsanaanta xagga amniga ka muuqata. Wararka lagu qaaday guriga General Garabey oo loo adeegsaday laba qarax ayay koox hubaysan oo dableeya oo laba ruux ka kooban waxa ay gudaha u galeen guriga iyagoo oo ka dagaalamay saacado badan. Ciidamada ammaanka ayaana la tacaalay isla markaana waxay ugu dambeyntii ay ku guuleysteen in ay soo gabangabeeyaan kooxdaasi iyagoo weliba xaqiijiyay in la toogtay lagana hortagay khasaaruhu inuu sii bato. Gudahan astaamaha iyo calanka Soomaaliland ayaa laga baabiyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii muddo 17 maalin ku dhow ay socdeen hor iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa Soomaaliland ee ku sugan aagga magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaaladaasi ayaa horseeday in ciidamada deegaanku ay guulo ka sheegtaan isla markaana ay horumar ka sameeyaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka Soomaaliland saacadii. Ciidamada deegaanka ayaa waxay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyay dagaalada dhacay ay kaga awood raanadeen ciidanka Soomaaliland, kuwaas oo muuqda in ay madaafiic oo kaliya adeegsanayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana u muuqda inuu ku hungoobay qorshihii koowaad ee maantay loogu talagalay in lagula wareego magaalada Laascaanood
يدو عيدامدا ديگان كواي شيگين ان ساعدة بدن داقال كو سعودي وقو دنبين تاي كو قسبان عيدامدا سوماري لان اينا ديبو غلابتان يغو ان قعان تاكو ديگن مغالا دي لوح لساري ماانتا اينا هوش يدا سوق غبان غبيان وحانا جيرتا حق موجين ايسا ان عيدامدا سوماري لان اي عاو اسكو ديارين ايان ورر علوس او اي جهوين كالدوان كاقا قادان مغالا دا يدو وليبا مركو هورا لغو غلي عيدان اما انفنتري marka hore gudaha u galay magaalada kadibna la bilaabayo duqeymaha iyo gaadiidka dagaalka oo soo gaara magaalada iyo deegaanada ku xeeran balse qorshahaasi waxa xogtiisa si helay saraakiil ka tirsan ciidamada SSC sida inuu xaqiijiyaan iyadoo waliba ay sheegeen in ay diyaar garowgi ugu dambeeyay ku jiraan waxana labada dhinac ay culadooda u muuqataa inay si xoogaysanayso dhinaca kalena waxa soconaya qorshaha lis badan oo ay wadaan ciidamada madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Faar Socda in oday dhaqameedka la aqoonsado halka ay joogaan isla markaana kulan la isku yeero oo loo diro erga ka socota dhinaca Soomaaliland lana ballan qaado in ciidamadu ay ka baxayaan deegaanadaasi waxay ka mid yihiin qorshaha shir qol ee uu dejiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo adeegsanaya ila sirdoon sida ay xaqiijinayaan waxana lagu wargeliyay ergada ka socota dhinaca Soomaaliland in odayaasha ay kula kulmaan goob gaar ah dalbadaana in dhammaantooda yimaadaan garaadada marka kadibna lagu qaado weerar culus oo lala bartilmaameysado guriga ama goobta marka ay ku sugan yihiin si dhimasho iyo dhaawac ay u soo gaaro odayaasha iyo xubnaha loo arko inay indha u yihiin howlgalkaani marka kadibna waxay noqon kartaa in xoog lagu maqooniyo xubnaha soo hara maadaama taliskii dhexe uu burburi karo waa mid uu ku haminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isla markaana tilaabooyinka qorsheysan ee ergada loo diray waxayna tilmaameen xubnaha SSC in kan uu yahay shirqoolka ugu adka ee ka fikiraan xubnahaani gobolka Shabeellaha Dhexe howlgal ballaaran oo ka dhacay ayaa sababay in la diro ugu yaraan 42 ruux oo ka tirsan shabaab kuwaas oo la xaqiijiyay in ay ku dhinteen weerar xoogan oo ay qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya kuwaas oo bartilmaameysaday goobaha ay ku sugnaayeen shakhsiyaad kala duwan oo qorsheynayay inay si aanba qaadaan qataraha amniga ee dalka ku hayaan waxana wararkan uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe sida lagu xaqiijiyay warsaxaafadeed ka soo baxay dawladda federaalka waxa uu ka dhacay deegaanka Cadalci isla markaana hoos tagta degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada militariga Soomaaliya ee qalabka sida iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ayaa iska kaashaday waxaana la xaqiijiyay in howlgalku qaatay 30 saacadood in ka badan isla markaana ay labada dhinac ku jireen qorshayaalka ay ku daba jireen oo ay ku beegsadeen horjoogayaal iyo sidoo kale askar iyo xubno kala duwan oo qayb ka ah abaabulka shabaab ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe 72 kamida maleeshiyada la laayay ayaa waxa ay sheegeen militariga Soomaaliya in lagu dilay hal goob halka 15 kalena maanta ayagana lagu dilay goob aan sida kaga fogaan isla markaana ku jiray godo dheer oo ay qoteen kuna yaalay aagga deegaanka Cadalay sida lagu xaqiijiyay warka ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya loogana hadlay howlgaladii ugu dambeeyay waxana dhinaca kale wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasaaradaha kale ee ku shaqada leh arintan ay xaqiijiyeen in howlgalladu ay sii soconayaan dhinaca kalena wararka ugu dambeeyay ee ka imaanaya galmudug ayaa waxay tilmaamayaan in go'doomintii lagu soo rogay deegaanka ka tirsan maamulkaasi ay saameyn weyn abuurtay isla markaana dadku ay ka walwalsan yihiin inay gaajo u dhintaan halka cuntooyinkii agabyada yar kare ee raashinka u harayna wararku ay tilmaamayaan in laga qaatay isla markaana taasi ay walwal xoogan sii abuurtay ciidamada ku sugan aagga degmada Ceeldheer ayaa go'doon ku soo rogay isla markaana hakiyay gaadiidka shidaalka iyo raashinka oo siday deegaanada bartamaha Soomaaliya ee bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Madog dhinaca kalena waxaa la hakiyay dhaqdhaqaaqii gaadiidka ee ka imaanaya dhinaca gobolka Madog si loo xakameeyo guud ahaanba shidaalka rasaasta saanada kale iyo sidoo kale saadka ay heli karaan xubnaha ciidamada ay dagaalka kula jiraan shabaab waxaa wararka ugu dambeeyay aanu helaynaa tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Turkiga oo isgarabsanaya isla markaana taageeraya ciidamadan huwanta ee militariga Soomaaliya iyo ciidanka dadka deegaanka ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan deegaanada ugu dambeeyay ee kala ah Amaare iyo sidoo kale Caad oo ka tirsan koonfurta gobolka Madog halkaas oo ay ku wajahan yihiin militariga Soomaaliya
dhinaca kalena cutubyo ka tirsan ciidanka tababarka ku soo qaatay dalka Eritrea ayaa u ruqansaday gobolka Shabeellaha Dhexe iyagoo dagaalo goos-goos ah ku galay deegaanka ka tirsan gobolkaasi qorshuhu waxa uu yahay in ciidamadaasi ay u gudbaan aagga Galgaduud si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee militariga Soomaaliya ay ka bilaabayaan deegaanada hoostaga degmada Ceelbuur waxaana isbedelay jawiga aagga Ceelbuur halkaas oo cabsi xoogan ay ka jirto kadib markii diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay u soo ruqansadeen hawada deegaanadaasi isla markaana la arkay diyaarado badan oo nooca dagaalka oo isugu jira kuwa qumaatiga u kacay iyo sidoo kale diyaaradaha hawada fog waxa toogta ee droneska ayay dadku dareemeen walwal xoogan iyagoo ka cabsi qaba inay la kulmaan bartilmaameedyo ciidan aladheere iyo xubno kale oo ku sugan bariga gobolka Galgaduud ayaa wararku tilmaamayaan in xaalkoodu uu ku soo aruuray oo kale yaa inay dib u gurasho sameeyaan isla markaana ay iska soo hormariyaan dhalinyaro badan oo dagaalanta gudahan daawada intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay dhammaalka wararka follow gare oo share gare muuqaalka la wadaag saaxiibada qaybta hoose aragtidaada noogu reeb nabadgelyo.